السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دوادا تك سومالي ما توحر بين هذه تسوي فيديو كسابسن سيدات وسمي سليت ثمنيل قروح بدن ادو استعمال ايو موبيل كاغا هدا يعني بلا بينا مركا اد اب كسدان مركا اب كسو شبت او هورين اسوك اسميشن ايو كوكينيا ووجدا سبر كان كروب واير يوتيوب kana sawiradan oo kale ma jecelo youtube ka sawirka ee aan dhahay size ka oo dadka kula talay inay sameystaan ayaa in tusaya asigana meshan saddex dhibcood leh ayaa jagsiinaysa image size ayaa ka dooranaysa qaybtan 18 ayaa ku qoran okay waxa qaybtan wax ka bedelnaayaa ana laga rabaa waxa ku qorayna 720 okay ayaa leedahay size ku weynaaday kan qoraalkan hadda ma u baahnin waa iska tirayna marka sidaan tahay waxa laga yaabaa inaan ku fikireyso colorkan ma rabi color aan ii gooni ahaayo inaan doortaraba meeshan labada afar gees ku qoran tahay ayaa tagaysa marka jagsiiso hostan waxa ku qoran meeshan hadda aan kor geenaayo waxa ku qoran from gallery ka dooro sadia u baahanta laakin colorka kaliis inta ka dooranaysa colorada inta ka wadoodi kartaa laakiin aniga color caadi ah u baahanahay balaaskas ayaan taabanaya balaaska markaan taabto waxaan dooranayaa aniga qayb jaala hoga iftiin badan marka meeshan taaganahay okay ayaa leedahay sawir hadii aynu ku soo dirtiribtidna calaamadaas balaaska ayaa dooranaysa from gallery ayaa leenahay marka from gallery dhana sawirka hadda kan oo kale ayaan dooranayaa okay leeyahay waa u jeedaan sawirkii haddii aan dhinacyada background ayuu ku leeyahay kan uma baahnin marka kan daleeda iska leedahay sawirkan ma u baahnin waxaan ku tusayaa hab aad u fudud aad 10 second gudahooda background-ka sawirka uu bedeli karto setkan remove.bg meeshaan aad dooranaysa upload ayaa leedahay waxaan dooranayaa sawirkii ha idin kala hadlay fiiri 10 second gudahooda sawirku uu bedelay ka yar wili 4 second inta maray waa kana fiiri clean sida uu yahay haddii aad doonayso sawir midkan ka quality badan meeshan hadda anaga kana sawirkan oo 500 lagu dhufto 500 kaas ayaa soo download gareysanayna laakiin adiga hadda u baahan tahay mid ka sii quality fiican ina ciwaan ka sameysato waa oo login dhahdo waa free hadda kan ayaan download leeyahay download marka dhahno waxaan ku noqonayna meesheeni ahayd pixel lab meeshan oo balaaskan mar walba dooranay marka oo sawirada gallery ka dooran leedahay kan hadda kii hore waa kan madowga camal ah background-kiisa clean waay marka kan ayaan dooranayna okay ayaa leedahay marka meeshan dhagdid aniga hadda meeshaas oo geeska ayaan sawirku dhajinayaa wax yarna waa yareynayaa marka wax yar oo waxaan leeyahay suug sawirka sidii hore inuu ahaado u baahanahay dhankaas meesha oo circle ka camal ka qabanaysa wax yarna dhinacaan oo soo jiidaysa san ayaa u rabaa sababta sidaan u yeelay waxay tahay dhankan sawirka meesha u jeeda ayaa loo isticmaalaa sababtoo dhankan ayaan qoraalka isticmaali rabaa sawirku waa kay waxaan rabnaa inaad text ku soo darno hadda meeshaas qaybtaas eedaad dooranaysaa text ayaan dooranayaa textkan markaad doorto waxaan leeyahay marka ugu horeysa saaskeeda weyneynaasi oo aad u isticmaali kara dhanka farta iyo qoraalka markaad jagsiinaysa ee kugu fududaato haddii marka waa kana waxaan ku qorayaa youtube ayaan kan ku qorayaa okay ayaa leeyahay kan markaa sidaan dhaho kadii ayna bedeshi rabtid kor ayaa u noqonaysaa meeshan oo calaamadan leh kalarka leh ayaa dooranaysaa okay markaa dhaadid wogu weydiiye waxaan leeyahay kalarkii u baahan tahay haddana kalar oo waxaan fiirinayaa dhanka oo sidii oo youtube-ka kalarkiisa u egaan rabaa inkastoo aanan sida saxda aanan hadda u qiyaasaynin okay ayaan leeyahay marka meeshaas dhahdid kabacdi okaygana dooranaysaa wuxuu ku weydiinayaa matalan fontiga oo kale inaad wax ka bedeshid marka ka horeeya waxaan ka dhigayaa far oo aada u buuburan okay ayaa leedahay haddana markaas waxaa u noqonaya labadan a meeshay taagan tahay oo ka tarjumaysa dhanka fontiga marka midii adi markaas aad ku qanacsan tahay ayaa dooranaysaa fonti badan ayuu leeyahay hadda kan oo kale ayaan dooranayaa aniga kan markaan doorto sababta u dooranayo waxay tahay xoogaa waxay noqonay sababta kan u dooranayo waxay noqonay waa mid la maamuli kara hadhow matalan haddii aan farta aan sii xoogaa yar maadaama waxaa la fiiriyaa saiska mesh
marka okay dhahdi dadana waxa leedahay mar labaad text aan leeyahay sida day et size keda ayaan soo weynaynaya laba mar dhagsiina markaas iidan waxaan ku qorayaa thumbnail okay ayaan leeyahay okay marka dhahdi sida day ahayd font ayaan dooranayaa tii ah day marka aan dooranayay tan ayay ahayd okay ayaan leeyahay iidana marka waxa uu noqonaynaa qaybta oo size-ka ah maadaama oo sawirkan xoogaa kii hore ka weyn yahay okay colorkan inaan ka bedelo waaye okay ana size-ka waa weyni colorkan isla meesha la imaanaa markan waxaan dooranaa waxaan ka raadinayaa qayb oo ka duwan haddii aan meeshan automatic ugu heli karo kuma jirto waxaan dooranayaa mid cad ah youtube thumbnail marka saas dhahdid sizeka maadaama oo xoogaa yar aad u weyn yahay wax yar micno lahayn aan yaraynaa sidaas camal youtube thumbnail markaa sidaa u qortid kan ayaa dooranaysaa waxaa rabtaa inaa asigana maxaa la dhahaa kalarkiisa hadda waa sameynay meeshaan waxyaabo badanaa ku jiro matalan oo kale haddii aa rabtid inaa waxyaabo sida dadka ay isticmaalaan oo kale oon dhahno aad dhahno haddii aa meeshaan imaatid waxaa helaysaa waxyaabo badan sida hadda kan oo kale kalarkan oo kale ka u rabo waxay tahay inaa idin tuso mar labaad hadda matalan stroge oo kale kan la dhahaayo waa fureysaa hadda geesaha sawirka cad ayuu ka dhigay hadda ujeedaan sawirka wax yaraa uu daraysaa sida oo adigu u rabtid markaas fartana sidoo kale waa ku samayn kartaa fartana sida hadaayo kaleeta haddii aad dooratid oo stroke dooratid adigana sidaas ayaa ku samayn kartaa waxaan leenahay hadda sawirka uu noo dhammaaday stiker hadda inaad ku dartid rabtidna waxaa leedahay meeshan ayaad stiker aga daraysaa midkaa rabtid hadda hoos haddii aan tagno matalan stiker waa badan yihiin markaas mid oo annaga oo sida had waxaan ka hadlayna ka turjumayo hadda kan oo kalean kusoo daraynaa asigana meeshan ayaa keenina okay ayaa leedahay markaa dooratid asiga qaybtaana aa imaaneysaa oo asigana oo mar walba intaa imaaneysaa sidaa daaya kalarka aad dooranaysaa wuxuu ku weydiinaa kalarka muu rabtaa gaduud midkaa rabtaa ka dhiganaysaa marka anaga waxaan ka dhiganaynaa calaamada like-ta camal inay tahay gaduud ayaa saa sawiranaynaysaa okay ayaa leedahay hadda waa ujeedaan waxa aan sameeyey waa thumbnail marka sidan ayaa loo sameeyaa mobilka aadayna u fududahay abkana waxaan kuu sheegayaa haddii aa adiga shan maalin isku xigto maalintii toban daqiiqa ka isticmaashay asiga dhan waa wada bari kartaa waa laakiin haddii aa ugu talagasho inaad barato haddana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa haddaad video aan ka heshay aadna ku cusubtaa janaalkeena subscribe dheh haddii aa horu u ahaydna mar labaad ayaan ku leeyahay soo dhawow la wadaag asxaabtaada youtuberka ah ama dadka mobilka wax ku idiid gareeya wasalaamu calaykum waraxmatullah